guriga lagu jira ee la kireystay ama guriga meesha ku yaalla inuu dhaxal yahay, inaad aada u hubsaan ood ka taxadirtaan. Caawin doontaa inaynu ku garanno mataqaanaa haddii looga baahdo waxa weeyaan guriga nambarkiisa caafimaad ahaan iyo demdemiska iyo security labad. Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa markii ugu horreysay laga daafuray barnaamij casriya oo lagu diiwaangelinayo guryaha iyo hantida maguurtada ah, kaasi oo sahlaya inuu guri kasta yeesho ciwaanka lagu garto guryaha, waana magaaladii ugu horreysay ee laga hirgeliyo Somaliland barnaamijkani. Maamulka dowladda hoose ayaa maanta kala diray shaqaalaha ka shaqayn doona diiwaangelinta, iyagoo si rasmiya looga bilaabay gudaha magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayir ku-xigeenka xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada magaalada Gabiley. Muwaadin, waxaanu si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaynaa hawsha diiwaangelinta ee dowladda hoose ee Gabiley ay ku samaynayso guryaha iyo dhulka bannaan inaad howlwadeennada ka socda dowladda hoose u fudaydiso wixii xoga ay kaaga baahan yihiin. Howlwadeennadaasina muddada kooban ay gurigaaga joogaan oo muddo daqiiqada ah aad u fudaydiso inay xogta helaan. Si gaara waxaanu fariin ugu dirannaa dadweynaha dhulka bannaan leh. Guriga dhisan waa lagu jiraa, dad baa jooga, xogta laga helayaa, laakiin caqabadu waa dhulka bannaan weeye. Marka waxaanu aad iyo aad dadka dhulka bannaan uga codsanaynaa oo fariin gaara ugu dirannaa, haddaad gudaha joogto iyo haddaad dibadda joogtaba, jagadaada bannaani halkay ku taallo waad og tahay. Si kasta ood howlwadeennada ugu fudaydin karto inaad ugu soo fudaydiso. Caawin doontaa inaynu ku garanno mataqaanaa haddii looga baahdo waxa weeyaan guriga nambarkiisa caafimaad ahaan iyo demdemiska iyo security labadaba way naga caawin doontaa insha allah inaanu diiwaangelino guryaha Gabiley ama hantida maguurtada ah ee runtii guryaha Gabiley ee dadweynaha reer Gabiley leeyihiin. Halkan waxa ku diyaarsan dhammaan shaqaalihii iyo maamulkii ka howlgeli lahaa inay hawshaas soo qabtaan. Waxaan halkan fariin uga diranaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley inay dadka soo dirna ay la shaqeeyaan. Sida aad soo diiwaangelinaysaan in maguurtada lahaashaheeda cidda hantida leh qofkan guriga ku jira ee kiraystay inuu guriga leeyahay, guriga lagu jira ee la kiraystay ama guriga meesha ku yaalla inuu dhaxal yahay, inaad aada u hubsaan ood ka taxadirtaan, inaydaan degdegin ood mar walba muujisaan taxadir iyo foojignaan gaara, waayo waxaad qaadeen mas-uuliyad aad iyo aada u culus oo hadhowtooda laydinkala xisaabtami doono ciddii soonkaa soo diiwaangelisay. Waxaa degmada ka bilaabmi doonaa diiwaangelinta dhismayaashii dhulka bannaan, taasoo ahaa mashruuc qabyo ah oo degmada guud ahaan ay u baahnayd. mashruucani waa mashruuca waxa weeye magac bixinta rasmiga ee guri walba iyo jago walba ay yeelan doonto weeye. Waa mashruuc ballaaran oo waxa weeye aad baryaha loo qorsheynayay buu ahaa. Muhiimadda ugu weyn in maanta daarantahay waxa weeye saraakiisha maanta ay dowladda hoose soo dirtay ee tababaran akhlaaqda leh, aan waxa weeye inaad soo dhaweysaan haddaad muwaadiniinta Gabiley ee reer Gabiley aad tihiin, waxa weeye waynimadiinii wadadkiinii xogta idinka baahan yihiin si fiican oo qurux badan aad u siisaan hadduu alwaad doonaydaa. Sakariya Nuux Ibraahim, Telefishinka CBA, gobolka Gabiley.